بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن داوديال كسو دوادا برنامج كيني دبك هذا قيبتان waxaan kaga hadli doonaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada liyu booliska oo la sheegay in ay tacadiyo badan geysteen xilligii adkaa la soo maray ama xilligii maamulkii kan ka horeeyay ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaynu eegi doonaa iyo tacadiyadii ay geysteen iyo waliba sida haatan oo la sheegay in isbedel badan uu ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia ay wali ugu sii dhex nool yihiin ama u sii horumarayaan shacabkii ay dhibaateeyeen iyo dadkii ay dhibka aad faraha badan ay u geysteen ama dadkoodaba ay laayeen ay haatan wali u soo horumarayaan iyagoo waliba aad u xaragoonaya tusaale haddaan soo qaadano shalay qaar ayaa laga bedelay dharkii dareyska ahaa oo aanu idiin soo gudbinay raggaasi waliba kaamarada aad uga dhex muuqday ee maaragtay aad u laafiyoonayay waxaa ka mid ahaa Colonel Klimber oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada liyu booliska waxaa jirta ama jira dad badan oo Soomaaliyeed oo sheega in ninkaas iyo kuwa kale oo lamid ay dhibaatooyin aad u badan u geysteen waxaan idin soo gudbin doonaa inta muuqaal ku socdo gabadh Soomaaliyeed oo Klimber laftiisa oo dhibaato aad laxaad u leh uu soo gaarsiiyay bal arrimahaas aan ka hadli doonaa jaamacu soo dhow way fiican tahay in saraakiisha iyo ciidamada liyu booliska oo dabcan la sheegay in dambiga la geliyay oo markii horeba ay ciidan la xukumo oo cidii xukuntay ay dambiga gelisay oo la maaragtay dhibaatada shacabkooda lagu adeejinay ay ahaayeen in haatan la dhaqan celiyo laga bedelo maaragtay dharkii iyo quluubtii iyo wixii hadafkii ay ku hubaysnaayeen laga bedelo ciidan Soomaaliyeed loo ekeysiiyo haddana sidaa ay tahay wali waxaa jira rag maaragtay shacabkii ay xasuuqyo aad u fara badan u geysteen wali sii horumarmarayo oo iska xaragoonaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada noocaas ay soo gaadhay marka ay arkaan sargaalkii dhibaateeyay oo hortooda ku labisan oo hormaraya maxay dareemayaan yahow waa iska horta adduunka dhibaatooyin moogtahay lagama waayo iyo dhanqariye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar tan iyo maalintii meesha uu qabsaday dad badan baa waxay ka sugahayeen cadaalad dad badan baa waxay ka sugahayeen ugu yaraan in maxaan ku ilaahday to bal hadii xitaa aan cadaaladda salkeeda la gaari karin ilaahay baa cadaaladda bixiye oo maxaan ku ilaahday to dadku aysan maxaan ku ilaahday to wixii ay rabeen aysan helinin bal ugu yaraan in laga qariyo xitaa dadkii dambiyada galay ee dhibaatada u geystay anigu ma jecli horta inaan si gaara shakhsi u magac dhabo laakiin duruufta qasbaysa inaan banaanka soo dhigno sheegno dadka hadda ay farta ku gudan tahay ee muuqda ee haddana maxaan ku idhahdaa to yacni aad moodo hadda inay iyagu cirkiga dhulkaba kala hayaanba oo dadkii shalay ay xasuuqahayeen ee ay dhibaatada u geysteen gabdhihii ay ilmaha ka soo rideen gabdhihii ay caruurtooda dileen gabdhihii ay maxaan ku idhahdaa to aakhiriya adduun baseejiyeen meyd ahaanta ay kaga tageen iyadoo aysan jirin wax dembi oo ay ka galeen haddana maanta inay ku kor dhaakadoodaan iyagoo u labisan waxaan dhihi karnaa Mustafa Maxamed Cumar isaga ayaa dhiiri gelinaya dambiilayaasha isaga ayaa hadda wuxuu mudan yahay in lagula xisaabtamo dhiiri gelinta dambiilayaasha dadkii dambiga ka galay maanta ay haddana ku kor maxaan ku idhahdaa xilligii Cabdi Ilay wixii ay sameeyeen waxa maanta ay sameynayaan kaba duwana markaad fiiriso sababtoo ah ninkii shalay ku dilay oo maanta maxaan ku idhahdaa sharcigii ka sareeya markaad aragto de shalayba sharciga unbuu ka sareeyay maanta laakiin maanta waxa ma dileen maanta hadii waxa ma dileen xagga Addis Ababa yaan looga ogolayn haddii Addis Ababa laga ogolaan lahaa Mustafa Maxamed Cumar kama yareysteen hadduuna ka darin Cabdi Ilay warka meeshu yahay loogu tagaa sababtoo ah ficiladiisa iyo barbaarinta dambiilayaasha yaad ka garanaysaa waay uu u barbaarinayaa haddii uusan maxaan ku idhahdaa to doonaynin wixii uu Cabdi Ilay sameyn jiray wax la mid ah inuu sameeyo waxay ahayd hadduu ka gubanayo oo uu ka xun yahay oo waagii uu banaanka joogay wixii uu sheegi jiray hadday runka ahaayeen maanta ma ahayn Klimber iyo rag la mida intuu isku soo garab sawiro isaga oo maxaan ku idhahdaa to ku faraxsan waliba inuu ka dhiga taliska ugu sareeyo taliyaha howlgelinta ciidanka liyu booliska wayaan Klimber gabar Soomaaliyeed oo degmada Gunagada ka soo joogta waxay leedahay intuu caloosha iga istaagan ilbihii banaanka ku soo tuuray Soomaaliya garan tu kale oo aan dhalay oo watay oo xambaarsanaana wuu dilay isaga dilay ku maqanta ilmo maxaad malayn adigu 9 bilood ama sanad waxaan ka badnayn ilmo jira qofka dilaya u quulay inuu dilo ninka maanta maxaan ku idhahdaa to dalacsiiyay ee ka dhigay maxaan ku idhahdaa to Colonel buu ahaa Soomaaliya
dee maxaa shaqadiisii horena wuu ku faraxsan yahay tii tu lamida inuu qabtana wuu rabaa muhiimaddu waa intaas marka mustafa maxamed cumar inuu dhiiri geliyo dembiilayaasha inuu dembiilayaashii dadka hor keeno oo ay ku hor xaragoodaan oo maxaa waay sababta in cabdiraxmaan laba go-le ka dhigaysa dembiile inuu dalka ka carara kidinbirna dallacsiisay su-aashaas waa su-aal looga baahan yahay inuu ka jawaabo mustafa maxamed cumar madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida soo garan in maxaan ku idhahdaa uu maxbuus ahaado ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii waagii hargeysa laga soo qaban jiray mukhtaar suubane cayn sanana uu ahaado generaal anugu diin qoraysa iyo kitaab qorahaya ma garan karo far iyo faraanti laba noo isku mida midna in dembiile laga dhigay midna dowladdu ay dallacsiiso waa culunta iga sarraysa anugu kolley darajooyinkaa ma gaadhin dembiga way ka siman yihiin midna in dembigii loo ciqaabo oo dowladdu ay naf iyo maal iyo kharashba ay u hurto oo maxaan ku idhahdaa 10 gaari inta la isdaba dhigo la yidhahda hargeysaha loo doono oo maxaan ku idhahdaa turkigu ka soo baxay hargeysa ciidan usii taagnaado anigu ma fahmin haddana kii la midka ahaa laga yaabo inuu ka dembi badnaana ee up to now iyadoo xilligan hadda la joogo muwaadiniintii uu dhibka u geystay markii ay dhaheen maxaan ku idhahdaa cayn sanaa dhibkaan noo geystay intuu maxkamad intuu guryahoodii ugu tagay uu ku dhex garaacay miyaa la socotaa qisada waa hadda dhacday 2019kii bayaaqadeedii bishii ugu dambeysay miyaa bishii labaad meelaha bishii 11aad isla waa madaxa tababarada miyaa waa madaxa tababarada ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ha taliyihii jeelogaadeen buu ahaa cadaabihii ugu daraa iyo dhibaatooyinkii ugu daraa jeelogaadeen waqtigii isagu joogay yay ka dhacay dadka la mariyay ha waqtigii isagu joogay buu ahaa cayn sanana waa generaal abaalmarin iyo maxaan ku dhahaa darajooyin iyo ku taxay madaxweyne mustafa maxamed cumar kidinbirna wuxuu ku taxay darajooyin buu ku taxay gabadhii ilmaha uu ka soo riday way joogtaaye okay muxuu marka hadii ugu jawaabay jawaabta uu siinaya maxay tahay ilmahaga dambiile ilmaheeda dambiilaha Soomaa caruurta saqiirka ee caloosha ku jirta iyo kuwa 9 bilood deegaanka Soomaalida waa ka dambiilayaal oo in la dilo way banaan tahay soo garan dambiilahana waa la dalacsiyaa waa culunta aan ka baranay madaxweyne mustafa maxamed cumar madaxweyne mustafa maxamed cumar dalkan iyo deegaankan wixii ka dhaca maanta isaga mas'uul ka ah inta uu qaabkaas u dhaqmayna waa sheegaynaa inta uu qaabkaas u dhaqmay maalinka uu wanaag sameeyo ee uu dambiilayaasha dadka ka horo even hadiiba ay dhacayso in uusan dambigooda u raacanaynin inuu dadka hor wada mayna ahayn kumanaan ka cilmi badan ka aqoon badan ka karti badan ka xirfad badan baa joogta kidinbir iyo caynsani iyo ragga la midka Soomaa garan tuu noogu soo labisay dambiilayaasha dhiigga shacabka cabay ee maxaan ku dhahaa umra dooxa ahaa ee dad qalatada caadiga ahaa intuu u soo labiso inuu hor keeno oo waliba sawir la soo galo de sawirna waa la mid dab hadii loo afku gubanayo mustafa waa la mid kidinbir buu la mid yahay caynsan uu la mid yahay kuwaas uu la mid yahay ficiladoodii maya ficilka fiiri waxaa jira ficil baa jira wax la yiraahdo adiga waxaad aaminsan tahay inuu xun yahay waxa weeyaan ma garab istaagaysid laakiin waa laga yaabaa aaminsan tahay inuu fiican yahay ma duruuf ku qasab step sama noqon kartay duruuf ku qasban maanta qaar bedel bari qaar bedelo ma kuwi la bedel lahaa waa la bedelay kuwi la dili lahaa waa la dilay kuwi la cun lahaa waa la cunay kuwi la xidh lahaa waa la xidhay kuwi la dalacsiin lahaana waa la dalacsiin ay ka fadli badan yihiin kuwaas way ka fadli badan yihiin oo madaxweynaha la weydiin laakiin tuu dad qallada isla soo sawiro darajooyin ku taxo inuu haddana shaarica soo dhigo madaxweynuhu ku faraxsan yahay wuuna ku mahadsan yahay inuu ficilkiisa noo sheego muhiimadu waa intaa madaxweyne mustafa maxamed cumar isagaa dambiilayaasha dalacsiiyay cid kale oo cid ka dambi badan maanta maxaan ku idhahdaa kidinbir iyo caynsane iyo ragga la midka ah oo maxaan ku idhahdaa deegaanka Soomaalida maanta joogto oo dambi gashay oo loo raadsan ma jirto sababta qofka qaylinaya waaba tanaaba qofkii baa gabadhii kule anuu ilmo iga soo riday anuu sidan ii galay qofkii kule wala wadaagi doona gabadha lafteedan la wadaagi doona caynsana waxa xidhan ninka la yiraahdo shamaaxiya xidhan waxa xidhan geel qayilay waa kuwa u diri jireen kuwana diri jiray ba Soomaa kuwana si sirri u diri jiray ha caynsani iyo waxa ka sarreeyay kidinbir Soomaa garan kuwan lagu sheegayo waxa weeye bahalla un bay ahaayeen iyaguna aan xishoonin oo la mid ah laakiin kuwii diri jiray waxa isku group ahaayeen nimankan shamaaxiyahan iyo maxaan ku dhahay kan hadda kidinbir iyo waxa isku group ahaayeen mukhtaar suubane iyo inak laba go'le iyo ragga noocaas ah isku dambi ahaayeen ama isku darajo ahaayeen laba go'le taliyaha guud taliyaha guud ee ciidanku waa laakiin hadda raggan saraakiishii bay ahaayeen sare taliyuhu keligii wax ma xukumo
taliyuhu keligii wax ma xukumo taliyayaal abaanduulu leeyahay ciidanku howlgeliyuu leeyahay madaxa guud ee howlgallada ciidanka liyu booliska waa kadinbir wey laakiin inta Mustafa yimid ba noqday inta hadduu noqday hadduu noqday la sii dalacsiyay awal hore wuxuu ahaa taliya qaybeed miyaa wax noocaasa regiment yaa lahaa wax noocaasa markan uu qaybta jarar buu taliya ka ahaa miyaa wax noocaas ah sargaal buu ahaa sare oo dadkii maxaan ku idhaha saraakiishii ugu arxanka darayd ee ugu maaragtay cadowsanayd bay ahay isaga iyo waa nus dariiq mid la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa group ma garanayo waa dadkan la baacsaday baan u malayn marka anigu ma fahmi karo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ujeedada iyo danta uu ka leeyahay dambiilayaashan dadka uu horwado xilligii madaxweynuhu uu maaragtay shacabka ay mucaaradka waliba ku ah Cabdi iyo xukuumadii hore Facebook rag uu ku soo qoray buu cayn sana kamid ahaa ee oran jiray waa in laga qabto ummadda haddana isaga dalacsiyay kadib barba uu ku jiray madaxweynuhu de farta doon u qoraa waayay afka ruushka xataa uu ku hadlaa aad baad mahadsantahay jaamacow waa runtii arrin cajiiba weeye bal aan gabadha shalayta uu Facebook ku soo qorayay yuma ee u lahaa waa dambiilayaal oo waa gaalo oo dadkii bay dhameeyeen dadka ha laga qabto uu lahaa maanta isaga baa haddana dalacsiinayeen iyo billaahi raadi waa kursiga cudurrada qaba mug aad baad mahadsan tahay bal aan gabadhaasi Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee sheegaysa in iyada sheegaysa anagu ma sheegayn waxay sheegaysaa in Kadinbir iyo maaragtay ciidanka liyu boolisku ay dhibaatada ay sheeganayso ay u geysteen bal daawasho wanaagsan gabadha wala magaceeda Samiiradeed baa la yiraahdaa dig baan deganahay oo ku noolahay marka nabadgelyo dhacday isbedel baa dhacay laakiin anigu shakhsiyaankayda aad baan uga moraal xumaaday dadkii maxaan ku dhahdaa anaga iyo awlaadnadiiba na dilay na jir dilay ilmihii dhabarkayga ku jiray burkii uu ila dhacay oo u nafbaxay maxaan ku dhahay 5 saac kooma ku jiray jeelkii dhexe 5 sano laygu xukumay gabadhaydina 4 habeen iyo 7 habeen midkood bay iga dambeysay oo laygu yiri dad shacaba meelaha ku aasay oo islaam ah in la dalacsiiyo Kadinbir aad baa anaga iyo bulshadaba uga xunnahay waxaan isugu nimid jeelkii gabdho badan oo caruurta ka tuuray awlaad yaryar buu tuuri jiray nin akhlaaq xun buu ahaa nin naxariis daran buu ahaa kale isbedelka waan ku faraxsanahay laakiin anaga ninka tiiraanyo iyo qoomamo ayaanu maxaan ku dhahdaa inagu beertay waa la dalacsiiyadiisi mar labaadna diyaar uma aha bulshadii uu dhibka u geystay in la hor keeno oo xil iyo mas'uulnimo noo hayo okay adan raaliya walaal maxyaalaha aad dareemaysa Kadinbir ku xusuusatay ku taqaan maxaa kamid ah Kadinbir waxaan ku aqaanaa dhaqan xumo waxaan ku aqaanaa naxariis darro waxaan ku aqaanaa maxaan ku dhahdaa xitaa gacantiisa isagoo mas'uul ah iyo intuu bulshada dib ku soo shiriyay 400 oo ruux iyo anoo umul ah naftayga ga jaray qof reedigeeda hoostiida iyo kibiir la weydiiyo oo garanaynin ma jirto waxaan watay gabadh 10 bilood jirta taariikhda Ingiriisku waxay ahayd 2012 halkaas igu dilay marka aad buu ii jir dilay caafimaad darro badan baan dareemayaa 8 sanadood wixii ka dambeeyayna waxba ma dhalin dhakhtar weyn oo fiican maanan helin caafimaadkaygu aad buu maxaan ku dhahdaa aad baan cagaha iyo jirka aan uga dareemayaa ninkaasi nin xun buu ahaa nin naxariis daran buu ahaa nin si xun noola dhaqmi jiray buu ahaa midda kale marka nala soo xidhay ee jeelasha nala keeno wuu nagala bixi jiray jeelasha gabdho badan buu kala bixi jiray ilaa booliskii isagoo isku dhacaan buu nadaayay okay gabdhaha yaa kale oo gabdhaha kale oo uu dhibkani gaaray oo aad ogtahay inuu dhibkani gaaray maxaad fariin u diraysaa gabdhaha maxaad dadka gabdhaha yaad ka xusataa anu gabdhaha Faysa Jalaala waan ka xusanahay Ikraan Cali Mahad waan ka xusanahay Shuun Xasan Kayd waan ka xusanahay degmada gobolka Jarar baan wada ahay intanada jeelashi baan isugu nimid gabdhaha oo caruurta ka tuurayna kullee aniga iyo 2 gabdhood oo kale waan hubaa gabdho badan oo kalena waa la sheegay ninkaasi nin ragii wadanka soo maray ninkii ugu qallafsanaa ee ugu adayg badnaa ee ugu naxariis darnaa buu ahaa ninkaas saraakiishii kale ciidamada ee saasoo kale ahayd ee gobolka Jarar qaybta bari ama gobolka Jarar guud ahaan ka howlgalaysay yaa sidiisoo kale ahaa oo xusuusata adigu oo dhibaato idin geysto dareemaysa adigu kullay anigu ninkaas aan la kulmay laakiin qof waliba qofkii waxyeelay buu og yahay laakiin rag badan oo naxariis darrada la wadaagay way jiraan laakiin annaga intii uu nagu qornaa oo meeshan ama ka howlgali jiray ama isagu haystay isaga iyo waxay ahaayeen ninkii la oran jiray nustariiq laakiin nustariiq dadka shacabka uu u fiicna isagu laakiin nin bilaa naxariis buu ahaa okay dawladda ugu horeeyay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar maxaad fariin u diraysaa ragga noocaas oo kala ah waqtigan maadaama dib shaqadii loo soo geliyay haddana la dalacsiiyay
maxaad madaxweynaha iyo dawladda cusub ee hadda maanta jirtay isbeddelka cusub lagu soo dhisay maxaa fariinta u diraysaa ay tahay fariintaan u dirayaa waxay yihiin marka hore way mahadsan yihiin mustafa waddanka gudihiisa ma uuna ku sugnayn wuu ka maqnaa laakiin bulshadii waddanka ku noolayd wax badan bay dareemaysaa oo xog ogaal u tahay markii hore saxaafad cidi kamayna hadli jirin maxaan ku dhahdaayay maynan xorriyadi jirin laakiin anigu waxaan leeyahay dadkii nooca ahaa mar dambe bulshada inaan la horkeeyin aad baad umahadsantahay walaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad mahadsantiin asxaabey meeshu waa dig runtii khadkii isgaarsiintuna aad bay u liitaan oo xun yihiin gabdhaheennu maalin walba qayb ka mid oo sidan oo kale oo waxaan dareemaya waad arkaysaa oo xanuunkan oo kale uu hayo runtii waan la murugooday walaasheen runtii waxay joogtaa magaalada dig waxayna ka warramaysaa guud ahaanba gobolka jarar dhibaatooyinkii ku dhacay ee lagu geystay gabdhaha ku nool waxaan baaq guud iyo baaq gaar ah ugu dhawaaqayaa guud ahaan bulshadeena Soomaalida dawladda deegaanka Soomaalida iyo bulshada guud ee Etoobiyaba in isbeddelka saas oo kala ah dadkii dambiilayaasha ay dhibkaas oo kale dadkeena u geystay in maxkamadii la hor keeno sharciga la mariyo dadkeena aan dambi noocaas oo kala ah aan lagu samaynin ka dhiidhino oo dadka noocaas oo kala mar dambe ayna dadkeena nagu soo noqonin dad mari in waxaan nahay dad aqoon-yahano leh waxaan nahay dad waxgarad leh waxaan nahay dad bini aadan oo dareen leh ma doonayno dadka naga in intaa la ego dambe dadkii dambiilayaasha ah noocaas oo kale in loo xisho iyadoo oo wado loogu xilanayaa ayna jirin haba yaraatee waan idin salaamayaa guud ahaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gaar ahaan walaashan baan salaamayaa allah barakeeyo wayna mahadsantahay ilaahay walaalaha ku caafiyo caafimaadka degdeg ilaahay ku siiyo awlaadna ilaahay ku siiyo insha allahu tacala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay runtii waa arrin murugadeeda leh jaamacow waxa ay gabadhaas ka sheekaynayso maxay mudan yihiin raggani madaxweyne mustafa loo yidhi in la dallacsiiyey mudan yihiin laakiin marka si caadi ah loo ma hadlo in la dallacsiiyey mudan yihiin si caadi aan u hadlaya sida madaxweynaha loo hadlayaano sida madaxweynaha hadlay sida qofku ka dambiga badan yahay waa la dallacsiinayaa dee ma haddaan dhahan hadda sidayna mudan yihiin in la xisaabtay mudan yihiin miyaa la yeelayaa madaxweyne darajada u kordhi dallacsii dambiilayaashoo dhan inoo aruuri meeshaad ka gashaan ka gelayna hadhowna kursiga weligaa saaraan maysa waayahay waa mahadsan tahay haddaan laysu sheegin oo ayna si dhab loo wada hadlin dadkii dhibaatada u geystay ciidankan liyu booliska ahaa laakiin inagoon madaxweynaha ku cararin nimankan dambigooda sama sheegi karo ها وان شيء كره لكن مدحوينه هو اوغ yahay waxaan madaxweynaha xaqiisa ugu ordeyno madaxweynahana mana caayin mana aflagaadeynayno mana amaanayna laakiin waxbaan sheegaynaa oo xaqiiq waaqic ah sheegaynaa afkayga anu ka soo bixi maysa Mustafa Maxamed Umar wuu xun yahay madaxweynuhu laakiin Mustafa Maxamed Umar dambiilayaashu dhiiri galiyaa dambiilayaasha marka dhiiri galisana la mid baa tahay aad bad ma marka hadda adigu qofka wanaagsan aad dhiiri galiso adigana wad wanaagsanaanaysaa saaxiibka waxa la yiri dariska diintiibu ku yeelaa madaxweyne Mustafa malaha way dhex ordeen markuu banaanka joogay ee uu maaragtay muwaadinka sidanada kala ahaa wuu fiicnaa aad buu sheegi jiray waliba isaga naga indha adka anaga oo maxaan ku yiraahdaa say tahay buu afuufi jiray laakiin markuu hadda meesha tagay kuwii shalay uu u aqoonsanaa dambiilayaal dad qalla ah oo dad iyo dunyaba dhameeyay oo deegaanka in laga qabto waliba nolosha in lagu guba ay mudan yihiin uu qorayay qoraaladiisi waa la hayaa maanta isaga baa dallacsiinaya madaxweynuhu marka ma shalay buu qumanaa mise maanta uu quman yahay marka waxaan leenahay oo kaliya mudane madaxweyne dambiilayaasha aad dallacsiinayso ee aad dadka ku hor wado kuwii ay ilmo dhiigooda daadiyeen kuwii ay waalidkood dileen kuwii ay walaaladood dileen kuwii ay ilmaha ka soo rideen kuwii ay dhibaato oo dhan u geysteen yaad ku diganaysaa oo aad noloshoodii dhaawac hor leh dhaawac iyagu ay geysteen mid ka daran baad u sii geysanaysaa marka iyo cayn sanad dallacsiiso ee haddana aad warfiso ee meel walba dhaxal adoo garab taagan iyo soo garab istaag haday rabaan haba cusbaanaadaan saraakiil kale oo nadiif soo lama heli karo milyan waliba kuwan waa la yaqto wala yaqra weeyaan kuwa wax akhristay oo aqoon leh oo jaamacada dhigtay yaa la heli karaa oo garanaya bini aadanimada iyo dadnimada waxay ahayd kuwan hadii uu san xitaa waxba u raacanaynin in shaqadoodana uu u deynayo mushaarkooda ha iska qaataan meelahooda inay joogaan ciidamadooda isaga dhex jiraan soo garan dhalinyarada iyo bulshada kalena la dallacsiiye ee maxaan ku yiraahdaa wax galka ah kor la soo mariyo laakiin wuxuu nagu hor wadaa waxaan naftanadu ogolay aad bad ma santahay jaamaco waa yahay daawadayaal halka aan ku joojina barnaamijkaasi tan iyo kulan dambe fi amaanillah